taariikhdii uu ku fikiray waxyaabahaas oo idin bal taariikhda kombyuutarka uu leeyahay si gooni ah. Aywa, kombyuutarka aslan waxaa la soo saaray sanadda markay ahayd 1822 aa lagu fikiray in wax kombyuutar la in la sameeyo. Sax. Yacni ninka ugu horeeyay uu ku fikiray barnaamijkaas wuxuu ahaa Charles Babbage aa la dhihi jiray. Waa nin caalim Ingiriisi ah, mathematician ah, filosofi ah, mukhtari ah, ninkan waxyaabaha wax soo saara. Si fiican. Marka waxaa jiri jiray xilligaas dadku waxay isticmaali jireen human computer waxa la lahay, yacni kombyuutarka ibni aadanka ah ayaa isticmaali jiray. Marka ninkan maxay u isticmaali jireen? Niman baa lasoo kiraysan jiray oo xisaabaadka iyo ku fiican ayagaa wax xisaabi jireen, laisku dadari jiray xisaabaadkii waxaas sameyn jireen. Cashaankida marka dad wuxuu ku fikiray ninkan inuusan yacni ma wuxuu ku fikiray barnaamij oo keligiis automatic ah wax u sameynay maa la sameeyo. Marka xilligaas waxay isticmaali jireen barnaamij la abacus waa wax lagu xisaabay. Marka waxay wax ku xisaabi jiray dadka mo intelligentiga oo aadka aqliga u saaxiibka ah ayaa ku xisaabi jireen. Ninkan marka wuxuu sameeyey barnaamij lahaayo analytic engine, yacni analytic engine barnaamij lahaayo sameeyey. Markuu fikraddaas keenay oo tasmiimiyey, macal asaf ninkii yacni asuusan dhammaynin barnaamijkii ayuu geeriyooday fikraddii. Marka barnaamij analytic engine-ga ilaa hadda wuxuu yaalaa matxafka British Britaaniga. Yacni kadib waxaa imaatay gabar ladhahayo Ada Lovelace ay marka fikraddii ay aragtay ninka, markaasa waxay dhahay labo fikraddii kusoo siyaaysay ayadana waxay tiri yacni kombyuutarka yacni keliya inaan xisaabaad u isticmaalno maahane, ma u isticmaalno yacni waxyaabaha caamka xaajaadka wax walba ma u isticmaalno. Taaniyan waxay kaloo samaysay barnaamij la awal xaaja ee khawaarizmiya, qofka ku fikirta in yacni khawaarizmiya markaa le waa algorithm. Algorithmku waa khutwaad ama yacni steps aad maraysid aa kombyuutarka wax ugu sheegaysa si ku xaliyo mushkilad adiga macnaha rabtid inaad xalisid. Yani khutwaadkaas aad maraysaa yacni ay ku fikirta. Kadib waxaa imaanin la yiraahdo Churchon Boolean. Ninkan Boolean waa nin mathematician ah oo dhaatu Britain ah. Sax. Marka wuxuu ku fikiray yani fikraddii uu qabsaday haddana oo Ada Lovelace wuxuu dhahay waa sax hadalkeeda, yani kombyuutarka maan u isticmaalo wax walba. Markaas wuxuu kusoo siyaadiyey laba shay oo horta koow wuxuu keenay barnaamijka fikirka Boolean Algebra. Boolean Algebra ninka iskale asigu ahaa. Yani Boolean Algebra marka la ka wado Boolean yani waa camaliyaad oo basiid ah oo kombyuutarka waa ku fudud yihiin. Waa garta. Yani laakiin waxaa ku sameyn kartaa yani waxyaabo muaqad ah ama adag, waxyaabo adag ku sameyn kartaa. Ninka marka wuxuu keenay Boolean Algebra. Boolean hadda ay kombyuutar caalamka yaal minal aan hadda Boolean Algebra waa la isticmaalaa. Hataa waxaa u badan dadka oo engineering-ka ah isticmaalo ilaa xaddi waa. Yani kombyuutarka hadda wuxuu ku shaqeeyaa afar shay. Sax. Yani awal waxaa waay jaamicaga, isku daridda, kala jaridda iyo comparison, yani in adiga muqaarana isbarbardhiga. Madan misaal basiid haddaan ku siiyo, yani hadda account baad leedahay Facebook baad leedahay Soomaan. Marka kow Facebook aad sameynayso yani waad abuurtay Soomaan, create Facebook ku dhaama create account. Accountka aad sameysay yani password baa samaysatay, username baa samaysay, passwordka waa la qaaday, waxaa lagu keydiyay serveris ama computer oo iskale shirkadda Facebooka. Sax. Okay, aniga inaan furtaan rabaa computerkii ee Facebooka ama accountkii. Sax. Waxaan sameynayaa, waxaan gelinayaa username-ka iyo passwordka Soomaan. Yani marka passwordka aad gelinayo waxaa yaal nusqa kale ama qayb kale oo passwordka database ku jira. Marka wuxuu sameynaa comparison ku sameynaa. 123 aagili Soomaan passwordki waa wuxuu leeyahay 123 lama la mid tahay 123 oo yaalo serverka oo system-ka yaal. Sax. Haduu yes noqdo wuu ku furaa, haduu no noqdan yani kuma furaa, wuxuu leeyahay error, try again ku leeyahay Soomaan. Sax. Boolean Algebra di hadal ilaa aan waa la isticmaalaa xaaliyan. Kadib waxaa markuu soo gaaray marxaladan waxaa qabsaday in la yiraahdo Claude Shannon aa la yiraahdaa, wuxuu dhintay 2001 dhintay. Marka wuxuu keenay fikirkii waxaan ka hadlayna hadda yani kombyuutarkii maraaxidi soo maray xisaabaadkii wixii loo isticmaalay taariikhda la. Marka wuxuu dhahay fikirkan ninkan wuxuu sameeyay yani fikir aad u muhiim ah, xisaabaadkii wuxuu u bedelay tatbiiq yani application yani tatbiiq in la tatbiiqo waxyaabi la sheegay. Marka wuxuu sameeyay barnaamij lahay transistor alana hadda waa la isticmaalaa. Transistorku waxa waa miftaax waan furo waaye sida oo kahrubada la mid nalka markaa daaris waxyaabaha ama yani transistor. Marka kan kombyuutarku waa ka duwan yahay
يعني مركا أديك تيار كم كهرباء أجلست وكوش خيو يعني ده وأصدار صار مركا كمبيوتر كا وكحديث كهرباء مركا تكبي حسيدنا يعني وش دمينا يا صامن ده ترانزستور كاسوال كدب نلها ألان تيود عايمادي نينك وهري أساس على برنامج ليرا سوفتوير إنه كمبيوتر كوش خيو برنامج سوفتوير كا نينك أساس على ألان تيود باللهي مركو حول نينك أسوحولها يعني ندريوين جارا وحولها artificial intelligence يعني وحدة ذكاء اصطناعي هذا الاستعمال رب تدان فكر كيس ولها وحوق لها communication كا نينك أسكلها يعني فكر communication وحيوان أو cryptography وحيوان وحلو تشفيري سفعل أسا أسكلها نينك أسا كدي هو خبص مركو وحولها هي فكر في عنو كصادره مركو إذا كوا حدا هذا نوع الكمبيوتر كا وحول بو هداني وحول بول أو ألوسة ميكرة هدا أمره خطوات معين أما طريقة معين هدا أمر صح مر أو استعمال خوارزمي وحياته مركن إن كان أدب وحول دراسي خوارزمي وحول هني عالم ومتماتيكيش ذاته خوارزمي ودراسي الجوريثم كي مركو دراسي يعني وح أصاب بحدي سدح شيء وكمبيوتر كخبكر حاكم ده تنبؤ في المستقبل يعني كمبيوتر كمستقبل كما كفكري كرا يعني مستقبل بري واحد يعجر بري روبا إمادون بري واحد أنا كمبيوتر كم أود كم فكر كار تاني وحول هاي وحتى خانا يعني طريقة تخانا أو قدوة معين لكن ما تمانس ما هيجر فمثلا مركو وحول اتصالات وصوغاتي وحارة وينها كل سعر رقم هذا دبان كيو كسي صح مركه كسي دبان مركه فرق وده حوال مركه شيء يعني لو الله خيبي هادو صفر زيرو صهر طبعاً وحي كسدن بين وكيسي صامن صفحان مركا دا كمبيوتر كاي صهر انت رقم او دوان اه يعني ما لا نهاية وان ما أبوز صامن ما سميكر مدى كلانا مدى سدحات او دهي يعني خدوة دي اتخانا يا طريقة دي مشكلة دي اتخانا يعني حلية دماني سن واتخانا فمثلا وحودة هادي او دا يعني فمثلا دادك مستشفيات كما طبي كشخي فمثلا حيرا عملية معين اما فمثلا كانسر كما انا باران صح يعني وحيكو قادة نيساني نين كان داود وفي عن لسيو كانسر انت لبارا عذر كان وحوية هاي داود وفي عن ولو داوي كار انت لبارا ووقتي واي أد. وقتي مركا انت خفكي او مريض كان هروك ديمان يا